guud ahaan qof kasto ciidanka xogta dalka Soomaaliyeeda anigoo ka faa'iideysanayo wasiiradeena caafimaadka maanta maadaama ay nala joogto xubin kasta ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ka tirsan baahida kuugu daran waxay tahay maanta hada tira waxaan u maleeynaa inaysan ka qaldamin waa caafimaadka waxa ugu horeeyo aqligiisa ku soo dhacayo qof kasta oo xogta dalka Soomaaliyeed xubin ka ah hadii la weydiiyo maxay tahay baahida maanta kuugu daran culayska kuugu weyn hadii la yiraahdo isbitaalka ciidanka xogta ku leh waxaan marka hortaada ka codsanayaa iyadoo munaasabadii 12ka Abriil nagu beegan aadna runtii muxuu ahaa ii sheegay muxuu ahaa muhiim noogu ah runtii aragtidaada iyo booqashadaada maanta halkaana wasaaradeen caafimaadka iyo guud ahaan madaxdeena qarankuba inay noogu soo jeestaan ismaha isbitaalka ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed